madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku kala dhex taagan tahay deegaanka Ceelaf Weyn oo mar kale soo noqotay. Waxaan u baaqani ka diray mar uu kormeer ku mareeyay hay'adda bisha casa. Madaxweynaha amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan ka baaq u dirayaa beelaha Ceelaf ku dagaalamaya dagaalkaas oo siiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha Israa'iil inay dagaalkaas joojiyaan. Dhiigga dhaamcanaha u daadanaya inay joojiyaan baan baaqayaa ugu dirayaa. Hadda wararkii inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelo dagaal ka bilaabeen Ceelaf Weyn, waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Soomaaliland qof kastoo xil ka sarreeya waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inay wada gudbaan meesha. Way nagu xeeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiibada nagu dheeraatay. Umar Shafi, Telefishinka Caalamiga Badda, Astori 4 TV, magaalada Hargeysa.